labaatanka November waa maalinta caruurta adduunka. Hase yeeshee Xasan Cabdiqani iyo saaxiibadiisa waxay ula mid tahay maalin iska caadi ah, waxaana ay ku jiraan nolol ka duwan tan dabaaldega ah ee maalinta caruurta adduunka. Inkastoo aysan haysan waxyaabaha nolosha u baahan tahay, haddana jiifka derbiga ay qorraxdu ugu dhacdo waxaa u dheer inaysan haysan wax ay cunaan, goob ay wax ku bartaan, iyo daryeel ku filan. Rashin warna bayana derbigana iska jiifana ya mufan wixii helna wixii akalo wixii rashino wa iska raasina waxaan ii bar inaan meeshaan uga bixiyo meel fiican aan kee dusi qur-aan iyo mora kabaxda dayaca halkan ku heysta caruurtan Soomaaliyeed waxay ku su'aalaysaa xilli maanta ay ku beegan tahay maalinta caruurta adduunka. Gabi ahaanba ilmaha yaryar ee halkan ku sugan ee da'doodu u dhexayso 10 iyo wixii ka hooseeya waxay ka wada saman yihiin rajo ah inay mustaqbalka noqon doonaan madax sida macallimiin iyo sidoo kale dad kala duwan oo ay dhakhaatiir ka mid yihiin. Hase yeeshee xilligan idin muuqata waddadoodii kuma jiraan oo mid waliba caagadiisa ayuu halkan ku haystaa isagoo oo hawada ku jira sida iyagu ay ii sheegayaan. Hase yeeshee dowladda iyo dadka waxhaysta ayay ka dalbanayaan in wax loo qabto rajada iyo mustaqbalkoodana uu noqdo mid u suurtagooda, maadaama waxa ay ku taamayaan iyo shaqada hadda ay wadaan aysan ahayn mid mustaqbalka iskeenaysa. Cabdulaahi Maxamed Cumar Daacad, Shabeelle TV, Muqdisho.